madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dari ayaa xariga ka jaray waddada jidka 30K ee magaalada Boosaaso, taasoo dhammaystiray 1 kiiloomitir iyo bar oo ballaceedu yahay 30 mitir. Madaxweynaha isla markaana dhagax dhigay dhismaha 3 kiiloomitir iyo bar oo lagu dari doono waddada jidka 30K ee magaalada Boosaaso, taasi oo wax weyn ka bedeli doonta isku socodka dadka, ganacsiga, bilicda iyo horumarka magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ay weheliyaan mas-uuliyiinta ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa dhagax dhigay dhismaha bangiga dhexe qaybta magaalada Boosaaso oo loo dhisi doono hab casri ah. Madaxweynaha ayaa isna dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo qaaso ay dhisi doonto dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Wasiirka howlaha guud ee gaadiidka Puntland Axmed Abshir Muuse ayaa ka warbixiyey dhagax dhigan uu madaxweynuhu sameeyey maanta. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani uu dhagax dhigay jidka 30K galbeed ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu daah furay 1 kiiloomitir iyo bar horey loo dhisay oo mashruuca GBLG laga maalgeliyey. Maantana madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay 3 kiiloomitir iyo bar wada ah oo lagu dhammaystiri doono wadada jidka 30K galbeed ilaa iyo jidka 30K bariga isku xiri doonta. Mashruucaasu wuxuu noqday mashruuc aan rajaynayno inuu saxmada magaalada Boosaaso wax badan ka bedeli doono, oo xamuulka iyo culayska magaalada saaran dhanka wadooyinka halkaas uu ka noqon doono wax badan oo magaalada ku soo kordhiyo. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo muddo badan qabyo ahaa oo bulshadu ay ku taamaysay oo himiladooda ahayd in garoonka marun la dhiso. Dhismaha mashruuca garoonka kubadda cagta dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu deeqday dowladda Puntland inay garoonkaasi casriya u dhisto. Mashruucu wuxuu ka koobnaan doonaa 2 qaybood. Qaybta koowaad wuxuu noqon wayaa tarabuunka, iyo qaybta labaad oo ah in roogii la dhigo nalal loo sameeyo si casriyana loo dhiso. Boosaaso waxay yeelan doontaa garoon kubadeed casri ah waqti dhow insha allah. Waxaan rajaynaynaa ugu badnaan 8 bilood in lagu dhammaystiri doono garoonkaas isagoo casri ee bulshada dhalinyarada sportska jecel ay ku ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa looga faa'iidaysan doonaa garoonka casriga ah meel bulshadu isugu timaado, sida ciidaha iyo munaasabaadka khayriga ah ee bulshadu isugu timaado. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu dhagax dhigay bangiga magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland ku yeelanayso. Bangigu wuxuu noqonayaa dabaq T+2 ah iyo masaajid si casri loo dhisi doono, sidii horey loogu dhisay qaybta Garowe iyo Gaalkacyo. Maantana waxay noqonaysaa mashaariicda ugu muhiimsanayd in gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, laga fuliyey. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maalgelinta iyo deeq bixiyaha, inay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka oo ku deeqday in garoonka kubadda cagta Boosaaso si mutadawacnimo ah bulshada reer Puntland loogu dhiso. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda EU-da iyo Nice Foundation oo iyaguna qayb ka ah mashruuca waddada ee maanta lagu dhagax dhigay Boosaaso ee dhisi doona 2 kiiloomitir iyo bar. National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.